habeen wanaagsan saaxiibeyaal ku soo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo waliba caalamka intiisa kale qaybtan qodobada aad ku daawo doontaan waxa qayb ka dawladda Turkiga oo markan u muuqata mid laba laabaysa ama laba jibaartay taageerada military ee siinaysa Soomaaliya waxaana hadda soo baxaya ballanqaadkii ugu weynaa ee dawladda Turkiga ay u sameeyso Soomaaliya dhinaca military-ga marka la eego Soomaaliya iyo Turkiga oo maanta kala saxday heshiis dhinaca difaaca ah xogta heshiiskan ayaa soo koobi doona saraakiil sirdoon ah Itoobiyaan ayaa wali ku sugan magaalada Hargeysa iyo wada hadalada Hargeysa ka soconaya saraakiisha sirdoon ee madaxweyne Muuse Biixi ayaa xog badan kaga haya taliyaha ciidanka xogta dalka Soomaaliyana waxa uu wali ku sugan dalka Uganda kulamada halkaas ka soconaya ayaa soo koobi doona iyo gaamiye ah Luusna Sheikh Shaakir oo shaciye laba hab oo kooxda Al-Shabaab lagu soo afjari karo macluumaad kale ayaa ino raaci doono oo dililka argagaxay caasimada ka dhacay oo muuqda bisii kordhaya aan ku bilaabay dawladda Turkiga ayaa markan garab istaagi taageero military oo toos ah Soomaaliya u ballan qaaday marka la eego Soomaaliya iyo Turkiga maanta waxay saxiixdeen heshiis cusub oo difaac ah dawladda Soomaaliya waa dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta heshiis cusub oo taariikhi ah ku gaaray magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga heshiiskan waxa uu taabanayaa dhinacyada difaaca dhaqaalaha sida lagu sheegay warsaxafeed ka soo baxay dawladda Soomaaliya waxa heshiiskan u saxay wasiirka difaaca ee Soomaaliya Abu Qadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho ku jooga magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga wasiirka difaaca ee dawladda Soomaaliya iyo dhigiisa dalkaasi Turkiga ayaa kala saxday heshiis muhiim ah oo ku saabsan iskaashiga difaaca dhaqaalaha iyo waliba sidoo kale dib u booqasho rasmi ah oo dalkaasi Turkiga uu ku tagi doono wasiirka difaaca ee dalkaasi waa wasiirka difaaca dalkaasi Turkiga oo Soomaaliya iman doona ujeedka heshiiskan ayaa ah in sare loo qaado iskaashiga labada dal ee haatan ah mid xoogan Turkiga ayaa qayb ka ah dalkii koowaad ee taageerada ugu badanaysa dawladda Soomaaliya wuxuuna qayb ka qaataa dib u dhiska military-ga Soomaaliya Soomaaliya heshiisidan mid la mid ah waxay la gashay dawladda badan oo caalamka gaar ahaan Eritrea iyo waliba sidoo la mid ah Imaaraadka sidoo kale heshiiskan ayaa yimid xilli muhiim ah oo ciidamada Soomaaliyeed ee dagaal kula jiraan milishada Al-Shabaab Soomaaliyeena laga qaaday xayiraadda hubka si kastaba Soomaaliya ayaa taageero caalami ah u raadinaysa ciidanka xoogga dalka sida hub caalami ah diyaarado iyo maraakiib dagaalba loo heli lahaa maadaama Soomaaliya hadda laga qaaday xayiraadda hubka oo xayiraad xubaan saarnin heshiiskan dhinaca difaaca ama military ee wadagalay labada dowladood Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ah mid isdhaafsiga dhinaca difaaca ah waxaana dawladda Turkiga ballan qaaday taageero military oo toos ah oo la xiriira gaadiidka gaashaaman hubka culculus iyo waliba diyaarado in Soomaaliya la siin doono laakiin lama yaqaan waqtiga rasmiga ah ee heshiiskan oo dhaqan gal noqon doon in heshiiskan lagu qasbay in golaha wasiirada la horgeeyo kadibna baarlamaanka la horgeeyo si meel mar u noqdo laakiin sida muuqata heshiiskan waa mid difaac oo difaac dil ugu yaraan waa mid military oo Turkiga iyo Soomaaliyaba ah Turkigu saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya ayuu hadda yahay maxaan ka ognahay saraakiisha sirdoon ee Itoobiya ka socda Hargeysa ku sugan wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiil sirdoon oo ka socda dawladda Itoobiya inay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland labadii maalin ee ugu dambeysay ayaa la soo wariyay saraakiishan inay ku sugnayeen Hargeysa inkastoo maamulka madaxweyne Muuse Biixi isku dayay qarinta xogta saraakiishan ee waxa Hargeysa ka soconaya laakiin wararka ugu dambeeya sheegaya in wada hadal ay ka socdaan xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa wada hadalada ayaa ku qotoma arrimaha la xiriira heshiiskan iyo sidoo kale la dhameystiro heshiiskan in dib loo dhigo inkastoo ay aad wadagtay helidda xogtan haddana waxaa la sheegaa in saddex saraakiil oo laba ka mid ah sirdoon yihiin mid military oo Abiy Axmed u xil saaray arrimaha la xiriira badda iyo deegaanka lagu hayo Itoobiya ay dalbatay inay ku sugiin Hargeysa wadahadalada ayaa dhammaantoodba ku qotoma si wadada heshiiskan in la dhammaystiro heshiiskan nuqulkii ama qaybtii koowaad waxaa lagu saxay magaalada Addis Ababa waxaa jirta qayb kale isla heshiiskan ah oo la rabo in lagu saxiixo magaalada Hargeysa markaas wixii ka dambeeyana heshiiskan si rasmi ah u dhaqangal u noqonaya laakiin dhaqangalka heshiiskan waxaa hareeray doodo xoogan dawladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin waaweyn oo looga hortagayo dhaqangalka heshiiskan tallaabooyinka dawladda ay qaaday waxaa qayb ka ah in
جديد ما عدد دولدو اي كمو جسي فغارياش عالم كاين اتوبيا اللوغات كاري انسان لما نحيطا دادك ديگا ندا سوماري لان جوغا اي اسك ديدن اقبلة ديشيت كان اوضل وابرت ما ميت كماش اتوبيا اي ربطو اي حدا دادك رير اوضل وحيربا ان سومار لان اي كاقو عال اي كدوا قاير ما ملقبالات قاره ايدو ابابل كانو كاسو عان اي مغالدا مقدشو اسكو صدوب سوماري لان اتوبيا اي دريمي عليس وين oo la xiriira heshiiskaas iyo nusan dhaqan gal noqon karin waqtiga la jooga laakiin madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku adkeysanayaa meel markay heshiiskaasi waa maxay faa'iido ugu jirta Muuse faa'iido ugu jirta ayaa la sheegay in taa in dawladda Itoobiya ay ka caawineyso dib u doorashadiisa maadaama November ay dhici doonto doorashada Somaliland oo laba sano oo muddo kordhin ah oo Muuse Biixi uu soo dhameystay labadii sano Muuse ayaa soo dhamaatay November ayaa lagu qasbiyay in doorasho la caalisa dartina Muuse wuxuu rabaa in kala xeelad farsamo iyo xogba in xukunku ku soo noqdo si xukunku u soo noqdo Itoobiya ayaa ka caabinaysa laba qodob Itoobiya qodobka koowaad waxa ay tahay hanjabaada loo jeedinayo xubnaha mucaaradka dhinacyada kale Muuse ka soo horjeeda sababtu waxa ay tahay dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliland madaxdooda wasiiradooda xildhibaanadooda ayaa waxay wataan baasaboorka dalkaasi Itoobiya dhammaan waa muwaadiniin Itoobiyaana sida darteeda raisalaha dalkaasi Itoobiya ayaa ku goodin doora in baasaboorku kala noqon doono dhammaan madaxda iyo mucaaradka haddii aan lala shaqeyn madaxweyne Muuse Muuse Biixi halkaas wuxuu ka dhex arkaa fursad oo Itoobiya gacmaha ugu qaban karto mucaaradkiisa ee dhinacyada kale ka soo horjeeda si xukunka iyo talada uu mar kale dib ugu soo noqdo waana halkaas arin oo Muuse Biixi ku qasbaysa dhaqangal inuu noqdo heshiiskan waana halka meel ay Itoobiya naftarkeeda faa'iido fiican ay ka raadinayso marka la eego waxa soo kordhay kulamada sirdoonka Itoobiya iyo Muuse Biixi waxaan eegaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa qaatay wada hadallo waqti badan ay ka wada hadlayeen xaaladda Soomaaliya iyo waliba sidoo kale arrimaha militariga xilli dalkaas oo booqasho ku joogo taliyaha militariga Soomaaliya sarayagaas Ibrahim Sheikh Muxyiddiin Cadow iyo waliba madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa si gaar ah kaga wada hadlay arrimaha militariga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidoo kale waxaa kulanka la isku soo hadal qaaday dhismaha ciidanka xoogga taageerada dhanka howlgallada ah ee Soomaaliya ay ku doonayso in loogu xurriyo milishada Al-Shabaab inta kulankan uu socday madaxweynaha Uganda ayaa u ballan qaaday Soomaaliya inuu ka caawin doono dhinaca kasta hadii xitaa loo baahdo dhisme ciidan tababar joogto ah qalabeyn iyo waliba taageero military waxa kale oo intaas uu ku daray in Soomaaliya ay garab military ay ka siin doonaan dagaalka lagu jiro Al-Shabaab si looga adkaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarayagaas Ibrahim Sheikh Muxyiddiin ayaa hore ula kulmay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Uganda General Wilson labada taliye ayaana ka war hadlay iskaashiga xoojinta wada shaqeynta iyo waliba sidoo kale dowladaha Uganda iyo Soomaaliya inay wada shaqeyntooda ay sii wadaan Uganda ayaa ka mid ah dalalkii ugu horeeyay ciidamo ka socda dalkaas ee Soomaaliya la keenay waxaana ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ciidamadu lagu qiyaasaa inay gaarayaan in ku dhow 15,000 oo ciidamo ka mid ah dalkaasi Uganda maadaama Uganda ay qayb ka tahay dalalkii ugu horeeyay ee ciidamo u soo diray Soomaaliya markii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ay dalbatay ciidamo shisheeye ugu dambeyna wadaadkii Ahlus Sunna ee lagu magacaabay Sheikh Shaakir ayaa shaaciyay laba qodob oo lagu soo afjari karo waayihii Al-Shabaab Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlus Sunna wal Jamaaca oo ka hadlaya arrimo badan dagaalka lagu jira Al-Shabaab iyo ka hadlay sida loo soo afjari karo Sheikhan ayaa ka qaybgalay kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya ayaa bogaadiyay kaalinta madaxweynaha iyo waliba sidoo kale ka go'naanshaha soo afjari dagaalka wuxuu fariin u diray wasiirka xildhibaanada baarlamaanka dhinacyada kale inay qayb ka qaataan ani waxaan arkaa madaxweynaha oo furimaha taagan laakiin ma arko wasiirada iyo xildhibaanada ayuu yiri Sheikh Shaakir ayaa sidoo kale soo jeediyay laba hab oo lagu soo afjarayo Al-Shabaab in la isticmaalo qaacidada dhinaca diiniga kooxda lagu la dagaalamaya iyo qaacido kale oo toos oo military ah waxa kale oo uu kula taliyay in lala yimaada fikir lagu wajaha kooxda oo midkooda mid ka duwan hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo wadaadkan oo jooga magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaana hotel caasimada dejisay lama yaqaano dhaqdhaqaaqa caasimadu ka wada wadaadkan laakiin asaga iyo kooxdiisa Ahlus Sunna oo hoggaaminaya Macalin Maxamuud ayaa isku dayay in mar kale dib u soo aasaasaan markii ay tageen magaalada Gureceel iyo waliba sidoo kale deegaanada kale laakiin
durba dawladda ayaa dareensan culayska ka iman kara hadii aan la sunna marka la dib u soo noqoto ay wax ka dhalan kara oo la ogyahay ayaa sababtay in hoggaamiyuhuudi loogu yeero Muqdisho iyo waliba Sheikh Shaakir oo labaduba hadda caasimada ku sugan waxayna rajo ka qabaan in fursado shaqo ay ka helaan dhinaca dawladda marka la eego xubnahan ayaa door weyn ku lahaa la dagaalanka Al-Shabaab kooxda Ahlus Sunnah markii ay maamulayeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya habeen wanaagsan qabaanayaan ku soo koobayna nabadgelyo.